barxaddan oo u dhexaysa saldhigga magaalada qardho iyo daarta sandera mall waa goob ay gawaarida ku dhaqaan dhalinyaro badan ayna ku tiirsan yihiin waxay ka shaqaystaan dhaqista gawaarida nolosha qoysas danyar ah dhalinyaradan maahan kuwa degan gudaha magaalada qardho waxay ka soo kallahaan aroorta hore kaamamka duleedka degmada qardho iyagoona u soo kallahaa goobtan ay ku dhaqaan gawaarida noocyadooda kala duwan si ay nolol maalmeedkooda uga helaan dhalinyaradan ayaa mar aan kula kulmay goobtan ay ku dhaqaan gawaarida waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin shaqada ay haatan hayaan balse ay mararka qaar ay kala kulmaan caqabado kala duwan waxaana ku jira caruur yaryar oo gawaarida dhaqaysa waana kuwa danta iyo duruftu ay ku kaliftay maahan kuwa gaaray xilli shaqo waxay ku jiraan de'da waxbarasho haddaba dhalinyarada waxaa hadalladoodii ka mid ahaa magacii waa maxamed cabdilaahi cabdi hadda shaqada daal dhaqay magacaygu waa maxamuud xasan shaqana waxaan qabtaa gaarigan dhaqaa maalin waa basaaraya maalin waa hela maalin labaan ku dhaqnaa maalinna afar sidii ilaahay nuu sii wey shalay hadda saddex gaariya ugu jartay ma garatay maantana wixii aniga nasiibkayga ilaahan ka sugayaa baan ku qabsadaa iyo qaarna weyday baa siiyaa qaarna aniga ku baashaaba alxamdulillah hadda noloshaan ku jiro aan ku qanacsanahay nolol kalaba ma rabi dad tuuga ah baa moobeel gacanta ku soo qabsanaya oo gaarina waa soo kiraysanayaan way ku imaanayaan ii dhaq bay kuleeyihin hadhow way kugu jirayaan kama fikirayaan ninkaa masaakiinka meel buu ka soo tagay kuwaas inaa la qabto weeye tuugiyaasha inaa waddanka laga qabto weeye wiiga sidii naftooda la rabaan walaalkaaga inaa la rabtid weeye uma dhaca karaan laakiin waa dhuuntaan anigoo mashquulsan bay gaarigooda kaxaysanayaan waxaa u badan bajaadleyda bajaad tuugooyin weeye mar hal dollar bay baxsadaan ciyaalaha iyo yariiska bay dhacaan ma garatay hadda waxaan leeyahay bajaajleyda inay iska dhaafto walaalahayga weeye nin hadday wax u haysanin inay dhahaan ii haway beri baan kuu keenaynaaye laakiin inay oo xoolahayga damcaan maaha waxaan ugu baaqayaaye inay oo na dar yeesho dowladda oo nanaga qabto kuwa tuugada oo naga dhacayso oo lacagtiina nagala baxayso gaariyaasha qaar baa u malaysaa nin lacag heysto gaari buu iska soo kaxaysanayaa kuwaas inay naga qabato dowladda ayaan ka codsanaynaa wallaahi uma sheegin ani soomaa shalay hadda gaari baa igu gooyay inaa u sheegana waa rabay kowdhe laakiin uma sheegin macnaa waa ka caajisay laakiin waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato dowladda kuwa oo lacagteena nagala tagayaan magacaygu waa khadar shaqadan qabtana waa baabuur dhaqmo maaragtaaye waxaan ka shaqeeyo waa baabuur dhaqidda noloshayda waxaan macnaha ku noolahay waa baabuurta waxaana dhaqaa nin baabuurta dhaqaanahay marka waxaan leenahay maaragta bulshada horta ku nool qardho gebigiina maaragtaaye caafimaad iyo barwaaqo ilaahay aadan ku noolaysiiyo annagoo maaragtaaye haddeertaan baabuur dhaqitaankaas ka shaqeyno dadka ugu liita ah waxaan ku qanacsanahay shaqadeena wax daryeel iyo wax maaragtaaye garba ma haysano wax badan shaqo abuur sida oo kalente sida oo waxbarashada oo kalente sida maaragtaaye adiga garab ina la siiyo weliba wax badan baan u baahannahay waa wax badan baa naga kala dayacan waxbarasho ma haysano iskoolaan u baahannahay ya meeshaan joogno kuma haysano maaragtaaye cid maaragtaan caawiso waxay noo imaataa haddaba waxay noo imaataa bishiiba mar haddii la rabo sanada looma imaanayaba waxaanu ku noolnahay meel magaalada ka shisheyso oo habeen madowa habeenkii u badan aniga halkaa ka shaqaynaayo waan dhoolaha leelehe maanta meeshan waad ka shaqaysatay waxoogaa waad ka heshay ma dhaafo aniga sideed door ama toban door ma dhaafo sideedaas door iyo tobankaas dooran reerkaygii anigayba naga badnaynba biri waxba kama haysto wax oo maaragta adkeedana maba haysanaanaga waayo dumarkeeni salaada subax bay soo kacaan raggeeniina kaba sii daranba waaga muuku bare raggii dumarkii ciyaalkii xataa
ninkuu haraay mala xaafada waa lasoo wada foofayaa sideed qofood bay ka kooban yihiin saddex gabdhooda iyo shan wiilala saddexda gabdhood waaba ayaga gabdho waaba yaryar maba gala karaan meelahaas waaba wax yaryar oo maaragtaa midkood talo weyn toddoba ay jirto wiilashana kaba sii daranba midkii wuxuu jiraa toddoba ama sideed qaarkood baa isleeg waxa ugu weyn waa aniga iyo mid kaleenta bas xaafadda aabbahayna sidiisoo kaleente annaga sidaan nahay u kaleenta u yahay magacii waa xasan cabdilaahi waxaana gaardhaqdaa ka shaqeeya shaqadayda mar manadaro marna waa yeelaa marna waa ku qadaa xoogayaana ku shaqaysa gawaaridaas aanaan dhaqaa middeeda kaleento gawaaridaasid waxaan leenahay macnihii hadday shaqo kaleento ay noo heliyaan dadkaasido shaqaana siiyaano maalintii musiibkii waxaan ku helaa hadday maalintii waxaan helaa hadday u badato afar gaari dadkana aad bay ugu badan yihiin meja maadaama dadka meel ay ugu badan yihiin waxaan doonaynaa dadkaasido in lasoo garo caawin macnaha caawina loo sameeyo lacagta aniga balood baan lahay baloodaa iska dhaafay haddeerna lacag aroos baan ku jiraa nin waxaan ahay qaxooti ah oo dalka qaxooti ku ah waxaan doonayaa qaxooti haddaan ahay intaynan dalkii iyo suulkan aan adaaliyo waxaan leenahay shaqadii daadeer aan ka shaqeyna waa gaardhaqe maayo ciyaal haddeer xaas ma lihi laakiin haddeer arafada markii lasoo dhaaf baa rabaa inaan arosadasleera hadduu ilaah yar waxaan rabaa wixii danayga oo maarata iyo wax ku qabsan karo inuu ku qabsado kabacdi inaan dalkii aan ku laabto marka saas baan leeyahay aab gawaari baan dhaqaanigu gawaarin waa ku qanacsanahay mar toban doolar baan ka helaa mar shan doolar baan ka helaa mar lix doolar mar toddoba doolar mar siddeed doolar waa ku qanacsanahay shaqada shaqo ka fiicananayaan ilaahay ka baryaadi waa kaasaax nafsadeedaan u maaraya waxna meel baan dhigtaa waxna waan cunaa waa kaa doob baan haysaa mar dow baa rabaa inaan aroos baa war saddex doolar afar doolar adiga mar baa laba doolar iyo bar laga qaadaa waa kaa markii u baahanta waa afar doolar cabdicasiis ibraahim cabdicasiis shekeeye warbaahinta daljir magaalada qardho.